kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal halkani waa CBA TV kusoo dhawaada barnaamijka diiradda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti noo ah Generaal Maxamed Nuur Galaal oo kamid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Generaalka waxaan wax ka weydiin doonaa si guud xaaladda dalka Soomaaliya si gaar ah hadal uu dhawaan sheegay oo hadal hayn weyn ka dhaxdhaliyay bulshada Soomaaliyeed. Generaal ku soo dhawo marka hore CBA TV. Hadhow mahadsanid. Intaan gudagelin su'aalaha ku saabsan xaaladda dalka marka hore waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo hadal dhawaan aad sheegtay oo ku saabsan qabaa'ilada Soomaaliyeed kaas oo hadal hayn weyn dhaliyay. Hadalkaas wuxuu ahaa tirakoob aad soo bandhigtay oo ku saabsan qabaa'ilka Soomaaliyeed. Xagee ka soo xigatay xogtaas? Waa maqlay in maaragtay hadalkaas oo dadna urriyaaqeen dadna ay diideen oo ka cudur daarteen oo maaragtay buu ka dhashay waa maqlay waxa weeye nin raba iyo nimaan rabinba waxa weeye waa tirakoob ay samaysay dowladdii Maxamed Siyaad iyo Talyaaniga oo wada jira ayaa sameeyey sanadihii u dambeeyey waxay ka sameeyeen dhulkii la dhihi jiray Somali Democratic Republic oo xuduud beenaadkan inta ku jirta weeye ma aha wax Soomaali oo dhan looga hadlayo inta xuduudda ku jirta hadda waxa weeye waa intaan aan sheegnay oo meesha ku qoran anaguna hadda markii aan mar dambaan aniga laftayda ma ogeynba markii bahashan la sameynayay mana ka warqabin Talyaanigu marka iyo Siyaad Barre sidaad sheegtay ma Soomaalidu dhan ay tirakoobeen mise qabaa'ilka gooni maya waxay tirakoobeen dadka qabaa'ilka oo ku jira xuduudda jamhuuriyadda labadii gobol oo israacay dadka ku jira oo qabaa'ilka waxaan qabaa'il tirinayeen waxay ka qaadeen aftida ay tirakoobka ku sameeyeen wixii xuduudda ka baxsan shaqo kuma ayaan yeelan wax xuduudda ka baxsan oo waxa suurada waxa gudaha ku jira inay ka badan yihiin markay sameeyeen oo natiijadii soo baxday Xaaji Maxamed Siyaad waa qariyay waxba midna dardareemay anuu ma ogeynba laakiin Talyaaniga babrish gareeyay oo dhulkiisa ku baahayay bahashii markay saas dhacday ninkii safiirka ahaa oo Talyaaniga ahaa oo u dambeeyay oo Mario Sica la dhahay ninkaas wadanka keenay baa natiijadii keenay marka aniga waxa ay ugu horeysay anoo Boosaaso jooga oo kormeer baa sanadii dadka loo diri jiray marka bari maadaama uu qaxar miran yahay oo wadooyin xun yahay aniga mar walba la ii diri jiray markaan Boosaaso gaaray ayaa nimanka mas'uuliyiinta oo Boosaaso joogay ay maabkii soo hor dhigeen marka waan arkay waxa ku dhigdhigan waan arkay marka dabcan waa yaraayeen laakiin anigu waxaan ogaa dadkii ereyadaas u dhashay inay ahaa inta ka soo guureen inay wax xamar dhooban ka mid ahaayeen taasaan hore u ogaa anigu marka waxba saas iguma dhalin markii waxaan ogaa in dadkii halkan u dhashay inay xagga jiraan goorma la sameeyay tirakoobka Soomaalidu haata markii inta wax dhaceen la kala guuray ayay meeshoodii ku noqdeen marka hadda waagaas sidii ay ahayd Garowe iyo maanta say tahay isma leh Boosaaso say maalintaas ahayd iyo say maanta tahay isma leh waa cirka dhulka isu jiraan maanta waa camiran dadkii waa tagay ku noqday marka inkastoo saasiin haddana waa ontro ama dadka qaarna waa ka badnaanayaan qaarna waa ka yaraanayaan sanadka la sameeyay ma noo sheegi kartaa Generaal waxa weeye waxaan u malaynayaa inuu
siddeetan iyo sagaalkii meelahaas inuu yahay marka ninkan safiirka markuu yimid ayuu keenay ma garanaysa marka ma ogeyn anagu maba aqaan waqti la sameeyey laakiin waxaan u malaynayaa inay siddeetan iyo inta u dhexayso sagaashanka inay tahaan u malaynayaa marka markuu dowladdii ay dhacday isagu waa joog ninkan safiirka waa joogay ninkii u dambeeyey waa marisi kala dhahay oo reer galbeed oo dhan wakiil ka ahaa markaasuu nato ayaan maalin aan xafiiskiisa ugu tegey ayuu itusay oo yiri wax kana tira bahasheexay marka aniga saas waxaan u fiiriyey saddexdan qoloon sheegay ayaan arkay oo maaragtay hawiyaha iyo isaaqa iyo maaragtay daroodka oo wuxuu dhan inta jamhuuriyadda ku jirta qolo aan xuduudda ka baxsanaynuna maba jirto qolo walba xuduudda waa ka baxsanta hawiyaa ka baxsan daarood badanaa ka baxsan isaaqa ka baxsan marka koos lama tirin waxaa la tiriyay waa kuwii halkan ku jiray marka tirakoobkii ay sameeyeen asaan u ahaa anigu intay qoreen anigu sheegay sidaan ognahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waa ka badan yihiin 3 adiguna 3 sheegtay marka ma waxay ka dhigan tahay inta kale lama tirakoobin oo 3daas kaliya la tirakoobay maya markuu maabka saas u soo dhigay anigu waxaan indhaha ku dhifta kaliya sheegay hore uma sii raacin maxaa jira waa yaabana wuxuu maxay yeeyo goorma la sameeyo xasan islaha 3daas kubaan indhaha ku dhiftay qabaa'il badanaa jira oo wadanka degan digliya barafla ka mid yahay ma arag indhaha kuma dhifan 3daana arka 3dii sheegaan waxaa jira hadal hayn weyn ka dhalatay hadalkaagaas aad sheegtay hadday ahaato baraha bulshada iyo goobaha kale dadku kulmaanba ma jiraan dad adiga si gaara kuula soo xiriiray oo kuu sheegay in hadalkii aad meesha ka sheegtay aysan ku qancin oo ka falceliyay qaar marka dadku ma ogtahay markii hore waxaa loo qaatay hawiy oo dhan iyo daarood oo dhan iyo isaaq oo dhan iyo waxaasaa loo qaatay laakiin markii aan saas u micnay waa wax xuduudda ku jira dad badan waa qanceen xilliga waa waxa macquul inay saantaa marka laakiin qaar iska qaylqayliyay waa jiraan Soomaali waa shaqadeeda maxaa la dhihi karaa inaa xilligan shaaciso xogtaasi way ku soo beegtay maya hadee maalin dhawood oo la shirayay oo maaragtay dadkan hawiyaha oo meeshan xoog ku leeyahay marka markastoo xiisadu dhalato oo dagaal iyo waxaas laga baqayo waa isku soo yaacaan oo isu yimaadaan markii aan waxba jirin waa kala tagaan markaan waa markii labaad isku soo yaacayaan markii horena waxay ogaagay maxamed siyaad hadan markaan waxba jira la leeyahay dagaal balaaya waxba socda waa la isku soo yaacay markii la isku soo yaacana hadee dadka badidiisu waxay leeyihiin war nabad laga shaqeeyo nabadda dan u ah qolo walba qaabil iyo habil baa direeray oo laba ayagoo ah waxay isku qabteen xal dagaal ay noqotay mid baa kii kala dilay ilaa ya waagaas markii problem kasto adkaado dagaal oo dabada la galaa xarbiyaalkii aad maqasheen oo xarbigii koowaad iyo xarbigii labaad iyo waxa soo dhan wixii adkaaday dagaal buu dabada la galaya waa solution yaalka kamid ah wax lagu xaliyo kamid yahay dagaalku waa kaas marka hadeer ayaamahan wax weyn oo aniga ii muuqda haatan oo sharaystahayna ma jeedo laakiin xasaasiyad baa jira la leeyahay dagaal baa dhacaya waa kan waayo marka maalintii meesha la igu yeeray aniga dad badan oo meesha dhoobnaa oo walwalkaasi ku jiray dagaal baa imaanaya shiddaduna ahayd dagaal ha laga hortago war dagaal ha la iska daayo dagaal hadduusan noqon solution lagama maarmaana oo barakalay ah hadduusan noqon ha laga maarmo waxaasaa meesha lagu hayay aniguna haddee marka waxaa soo gasha marka horta muxuu ka kooban yahay dadkan hawiyaha dadkan ama meeshan sooga muxuu ka yahay percentage-ka maaragtay dadka Soomaaliyeed intan ku nool
saasay ku soo baxday statisticadaas saasay ku soo baxday. waaya waxaad tahay jenaraal ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya muddana ka soo tirsanaa ma aragtaa hadalkaagu inuu abuuray kala fogeyn dadka Soomaalida dhexdooda ah? ma arko haddii qoftii awalba hadday iska rabto inay iska waxoo sheegto waxa la hashim qaarka diidaysaa meelaha daldaloolay ka fiiridaa. ninkii awalba rabay tirakoob waa wax caalami ah adduunka oo dhan ku dhaqma. ninku waa ka murmi karaa ama si fiican loo sameeyo waxa soo dhihi karaa laakiin haddii mar tirakoob la yiraahdo muxuu sheegayaa isagoo muxuu hayaa haddoosan tirkoobka ku qancin yaa sameeyey walaalkiisaa sameeyey daaroodka hadda qayliyaya dadkan daaroodka qayliyaya waxa uu sameeyey nin daaroodha sameeyey bahalka nin hawiyaa ma sameey nin isaaqoona ma sameey haddana saanay ku soo dhamaatay. waay waxaa hadalkaagii hore ka mid ahaa waxaa jirta cabsi ah in dalku uu dagaal ka dhaco maxaa shakigaasi keenay maxaa abuuray hadalhayntaas? wallaahi hadda taas waxaan u maleeyay oon inta haddeer maanta isku haysata in intay election sameeyaan ay madax cusub soo baxdo ama madaxdii hore soo noqoto ama tu cusub ha timaadee loola noocaas ha jira oo dhinacna waa dhinaca dowladda dhinacna waa inta ku haysata oo nimankan muqaawimo ma la yiraahdaa oo maaragtay yaa mucaaradka ha mucaaradka marka labaduba waxay u socdaan waxa waa 4.5 wixii la dhihi jiray oo aan faa'iido baa kulleeyba lahayn laakiin qolaba waxay rabtaa in qolada kale xusulayso reexdo marka anu waxaan dhaylaa war kulleeyba meel fiican nooma wadaane almeeno ku heshiiye meeshaas aad u wada socotaan oo wax yaa ninka kale dhihin maaragtay waxba ma ahan iyo kan haddaad isku buuqdaan qaraxa dhacaya markaas marka waxaan ka codsan lahaa waxaan weeye inayan dushayada ku dagaalamin oo ay maaragtay meeshaas xunta nagu wadaan oo qariban inay heshiis ku noqdaan intaas waa intaan ka codsan lahaa. si guud xaaladda dalka uu xilligan marayo maxaad ku qiimeyn lahayd? wallaahi hadde waxaan ku qiimeeyaa wax ma fiicna ilaa iyo carta laga soo bilaabo dowladday ka dambaysa waa kasii xumaanaysa 193 dowlo oo adduunka ah midda ugu xunaana oo ugu hooseysa ayaa nahay ama ha noqoto xaq musuq ama ha noqoto xaq ama ha noqoto hal shaqo xumo ama dhaqaale xumo ama siyaasad xumo wax walba anaga ugu xun 193 tobankii sano iyo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyana halkaasaan fadhinay marka xaalkan ku jirna xaalku waa saas. maxaa u sababa marka inaan sidaa noqono? waxaa sababa dee siyaasiyiinta dadka wada ayaa ku xiran tahay iyo barnaamijka ay leeyihiin ay tixgelinayaan barnaamijkooda waxa waaye midkaas waa 4.5 2 sano loogu talagala marka carta 2 sano ka bacdi waxay ahayd in doorasho qof iyo codal la galo hadda maanta ilaa ay maanta nijiidaysaa waxa laga dhigtay hawl baa laga dhigtay isaga laga dhigtay wax rasmi ah dastuur aan dhammaanayn ayna meesha yaalla la leeyahay qabiyo qoraal oo marka hal qodob cilad bixiyaan 2 qodob oo kale cilad sii gelinaya marka waa wax iska daba wareeg ah garanaysa meerkaas aan nabcahay tir gabargabayaysa marka meerkaas oo sii degaysid marka u dambaysa cadawna waad leedahay cadow gudaha iyo dibaddaba waad leedahay gudaha waa ognaa annaga isku kacsan dibaddana dowladda waxaa rabaa waddankan inay laqaan raba oo kuwa maaragtay dariskaa ah oo maaragtay ciidamana ku haysto maaragtay isu diyaariyay inay annagana na qaybsadaan maaragtay waxaan ogahay Kenya intaan joogaan arkay
niman scholars oo mafakriin ah oo Kenyaan ah oo iyo kuwa dhinacan ka socda Ethiopia oo heshiis ku ah inay wadanka qaybsadaanba oo maaragtay parallelka afaraad wixii xagga ka xigay yani hiiraan iyo wuxuu waqooyi ka xiga oo Somaliland ku jirto in Ethiopia la raaciyo shabeellada dhexe ee wixii South ka soo xiga oo xamar ku jirto including xamar in Kenya la raaciyo saas waayo waxay wadaan oo Soomaaliya lagu qaybsado saas loogu qaybsado way ciidan ahaana waa isu diyaariyeen siyaas ahaana saas ay wadaan adiguna hoos aad u sii degaysaa adduunkana waa kugu daalay hadda markii badda xaaladii badda meesha taagan haddii la yiraahdo baddan Soomaaliya leh Kenya weerar ay soo qaadaysaa maxaad uga hortagaysaa ciidan ay samaysatay ciidan cirbay samaysatay ciidan baday samaysatay ciidan dhul oo taangiyaalay waxaas samaysatay adigana embargo lagu saaray dadna ma haysid oo aragtay madax fiican oo ciidan dhisay ciidanka way baabi'iyeen haddana waxaan ka maqlaay ciidan general ciidan war goorma u dambaysa ciidan Veneto meel daran ay ka rideen oo weligeed laga soo aan la sixi karin inta kuwaanu joogaan way waxaa sheegtay in dawlado kale dalka u heshiiyeen inay qaybsadaan sidoo kale waxaa sheegtay in dawladuhu ay yihiin kuwa musuqmaasuqa oo eex badan oo aan yani wax fiican qabanin sidee looga hortagi karaa in dalka dawlado kale uu gacanta u galo sidee se lagu heli karaa dawlad fiican ana waxaan isleeyahay alternative in haddaan 4.5 ku socono meelan tegayna male aakhirkeega waa degaynaa aakhirkeegana waxaan khatar ugu jirnaa nimankaas say wax u qaybsadeen inay nala ku xukumo oo security councilka la yiraahdo inta la tago nimankaan ma soco karaan dawlad ma noqon karaan la yiraahdo security councilka inta tago security councilka maanta Kenya kuwa Africa u fadhida garanaysa labadooda ku hadday la yiraahdo aan u qaybsano ma ku kala leexanayaan ayaga dhafcooda isqaqayaana oo waxaan maqlaayay Ethiopia waxay rabtaa wax saayida marka xaaji abi oo Soomaaliya ku saabsan oo dhulka Soomaaliya oo waxaan maqlay waxay tiriya leeyahay Kenya Jubaland kaliya qaadato inta kalena aniga waa Kenya ay leedahay waa qaybtaas biyana awal meeshiis ku waa maxaa waxaad ku hadlaysaa fiiri adiga weli taageero nool ayaa lagu qaybtaada loo hilibkaaga waa lagu dagaalamaya ma garanaysaa my god marka waxa weeye alternative waa la heli karaa laakiin yaa u dhaga daloola yaa u dhuun daloola yaa raba alternative waxa weeye in technical government la sameeyo technical government governo oo farsamo oo nin prime minister uu xukumo oo 4 sano wadanka maamula oo ma garanaysa dastuur cusub sameeya oo xisbiyaal cusub sameeya sidii Somaliland 3 ah halkaas laga soo qaato khibradda oo ma aragtay hay'adihii dastuuriga ah oo dhan dhamaystira 4 sano wada marka u dambayso 4 sanadood ay soo dhowdahana election sameeya baarlamaan sameeya baarlamaankii uu madaxweyne doorto madaxweynihii uu prime minister magacaabo baarlamaanka majority-ga ku leh intaas markay dawladdan technicada ay samayso oo madaxweynihii joogo subaxday dhowdahay oo 10 beri ay waxyaalahaas ay ka hartay 4 sano ninkan prime ministerka inta tago oo madaxweynaha u tago inuu ku wareejiyo xilkeeda iga qabo waatana dawladda wareysanta adiga waa kana prime ministerka waa kana baarlamaanka waa kana ahla wa sahla markaas dawlad nadiif iyo dastuur nadiif iyo wax wala oo maaragtay waxaas laga alternative kaliya jira waa midkaas hadda waxaa la isku hayaa arrimihii doorashada Soomaaliya oo maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay diidan yihiin dawladuna ay leedahay doorashan qabanayna maxaa is leedahay arrimahaas xal way noqon karaan ما هذا حل waa 4.5 kan ku sheegay waxa weeye
kulligood waxay u socdaan 4.5 kuwaan maaragtay afar iyo waxay yihiin maaqaane iyo xukuumadda dhexe yacni waxa waaye galmudug iyo hirshabeelle iyo south koonfur galbeed iyo banaadir intaasoo iswadataa waxay rabtaa 4.5 inay maaragtay arrinta sidii lagu wado Jubbaland iyo maaragtay Puntlandna waxbay tabanayaan anu ma garan hadda waxay yihiin waxaa kaloo jira marka mucaarad kale oo dowladda la loolamaya oo qaar badan oo aan hore u soo aragnay ay ku jiraan oo dhammaantood show hore waa u soo tijaabinay ma garanaysa oo haatan nin qayr soo wado inuu ku dhex jiro anu malayn maayo hore loo soo wada arkay wax yar boogiye marka kuwaasuna ayaguna dhinacooda ay ka ordayaan hadda intaasoo ishaysata oo isgarbinaysa albaabkaas keliya hadday yiraahdaan waa ka baxaynaa waa iscaburinayaan midaa jalaafa loo dhigaa waa qaylo ka kacaya iyo dagaal iyo balaayo iyo fid war waa bilxisaanak in la yiraahdo raalle idinku ah raalle naga ahaadee nagu heshiiye naga daaya dagaal ha nagu abuurinine intaas kaliya in la yiraahdo intaas hadday ka heli lahayn wax weyn ay ahaan lahayd okay maadaama aad dhahday arrimaha siyaasadda inaan hoos u sii gala mar rabo waa ka gudbaynaa fariintaada baaqa maxay tahay baaqa waxa weeye waxaan dhihi lahaa horta madaxweyne farmaajo hadduu maaragtay waa u jeedaa meeshaan inaan sharaf ka soo socon hadduu inta ilaahay silaah ka dhigto oo yirahdo waxaan ma soconayaan go'aanka technicadan sheegaya oo asagu go'aamiyo inta kalena warkooda wax ku jira waa male hadduu go'aamiyo oo yirahdo meeshaan madow anigu wax ku sii wadi maayo garanaysaa go'aanka technica aan samayno oo uu gudoomiyo waxba hagaagaya intaasan horta asaga kula tali lahaa hadduu diido uusan yeelayn oo yeeli waayana waxaan dhihi lahaa yousan dagaal nagu abaabulin wixii kuwan ay ka sheeganayaan labadan gobol oo maqanna waxay ka sheeganayaan iyo kuwan mucaaradka waxay ka sheegeen hoos ha ugu dhigto anaa dhahaya ha ka daayo hala tashado kulligood hadday maaragtay arrintaas si fiican ugu maaragtay uusan kaligitalesnimo waxaygaa soconaa keliya inuusan dhixin oo maaragtay asagii ninkan prime minister cusub hadeer isagoo yahay boogiya aniga maaragtay inay u tanaasulaan dadkan oo waxa laga sheeganayo inay maaragtay haddee laba gobol oo waaweyn oo dhulka Jubbaland iyo Puntland iyo dadkii deganaa oo maqan walaa la sii kala gogo'ay haddana ma sii kala gogoyne waxaa suurooda inay dowlad ku dhawaaqaan markaad ka tagtid inay dowlad ku dhawaaqaan madax banaan wax aqoonsadeen ma weynayaan cadowga Soomaaliya oo dhan aqoonsanaya marka arrintaas ayayna gaarsiinin oo yayan cayaar ma ahan Puntland iyo Jubbaland cayaar ma ahan hadduu ka tago ayagoo maqan waxaa suurooda inay waxaas ku dhawaaqaan aqoonsina ma weynayeen markaasna waa Soomaaliya waa u dhamaata Soomaaliya u dhamaata guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii diiradda oo idinkaga imaanaya Muqdisho waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye waxaa marti igu ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya barnaamijka waxaa iga duubayay Cabdicasiis Maxamed Shiil dhanka farsamaduna waa isaga tan iyo kulanti dambe nabadgelyo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
xidig 2 eber 2 afargees tayo waa telesom